ciidamada booliska ee gobolka gibireyna waxaa 18 may ku xuseen irbeeri sida uu ku soo waramayo wariyaha TV ga Somali Cable ee gobolkaasi Sakariye Nuux Ibrahim. Maalin weyn wey 18 may waa maalintii boolisku taagay Somaliland ee Somaliland la soo noqotay gobolada ee dib la soo noqotay. Waa maalintii beelaha Somaliland isla qaateen nabadgelyada, isla qaateen inay dowlad wadaaga wada dhistaan, isla qaateen waa maalin lagu weyn. Marka dabaaldegii awal dabaaldegi jiray iyo ciidamadii mari jiray iyo banaankii loosoo bixi jiray, maanta waxaa lagu bedelay in abaaraha lagu dhacay awgeed lala qaybsado dadka ee tabaalada abaaraha in lala qaybsado. Marka maanta annagoo booliska Soomaaliland oo ku shaqeynaa amarka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan ku shaqeynayna, waxaanu maanta bilowday dhirbeeris. Dhirtibaal beeri halkan waa mashruucii ciidanka booliska Soomaaliland weeyaan. Ciidanka booliska Soomaaliland oo dhan baa halkan leh. Waa meesha wax laga beeray wey. Waa meesha ay uga soo baxdo hadhuurka iyo galleyda iyo wixii laga beeray anigu uga soo baxday wey. Geedihiina maanta si dhukeyrina uu dhul labaad guurin ayaanu geedihii maantana ayaanu maantana geedihii ku beerayna. Marka waxa weeye waxaanu soo dhaweynaa kulley oo aanu aad salaamaynaa 18 May ayaanu aad salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa dadka muxuu ahaa Soomaaliland oo dhan, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo warreys talaya ciidanka booliska Soomaaliland. Marka waad arkaysaa siday u taagan yihiin dhalinyaradu, sida geedaha loo beerayo, sida meesha loo taagan yahay. Waxaanan u diyaarnahay ilaahay roobka haynoo keeno, waxaan u diyaarnahay inaan intii kale la beerno wixii kale ee maarta Fadal Iimaan, waxaanu bilaabaynaa dhir beeristii lagu beerayay mashruuca booliska, taasoo ah amarka guud ee qaranka. Sidaad arkaysaan waxaan ku taagaynaa ninkii soonayaashii mashruucu ku joogay madaxa ahaa ayaanu ku taagaynaa. Waxaana loogu talagalay in nabaad guurka lagu ilaaliyo, waana amarkii guud ee qaranka. Waxaanu beeraynaa 577 geed oo isugu jira gob, isugu jira dhaameel, isugu jira baxrasaaf, isugu jira miraamiri bilaadi, miraamiri hindi, intaasaanu beeraynaa. Salaamaya marka u horeysa 18 may oo inoogu qiimaysan maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo weyn. Waxaanu fulinaynaa amarkii taliyaha ciidanka Cabdulaahi Fadal Iimaan. Waxaanu beeraynaa oo lagu bedelay maristii aanu mari jiray mayda arrinta abaaraha iyo dhirbeeris dhulkeenna arraday lagu dedo. Sidaa la ajligeed waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka ciidanka booliska meel kastuu joogo iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliland oo ku salaamaya 18 May. Assalaamu calaykum.